waxaan maanta ku soo dhaweynay garoonka caalamiga ee aadan cabdul cusmaan ee muqdisho wafdi sare ka socda midowga afrika ee uu hoggaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka south africa thabo mbeki wafdigaasoo u xil saaran xallinta khilaafaadka mashaakiladaha afrika ka jira oo guddoomiye uga yahay madaxweyne thabo mbeki haddana waxay soo gaareen soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey ay ka mid tahay xagga siyaasadda xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama east african integrationka ay dowladda soomaaliya ay ka mid ka tahay oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada geeska afrika wafdigaasi wuxuu joogi doonaa magaalada muqdisho laba casho waxaanu la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka ah mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxay kaloo la kulmi doonaan qaar ka mid ah wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka kadibna waxay arki doonaan qeybaha UN-ka iyo IGAD iyo AMISOM oo degan ka shaqeeya waddanka inay u kuulgalaan xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay hadda waxaan aada ugu faraxsannahay inay muuqato in waddankii uu noqon rabo waddan aada u xasiloon ay wufuud ka mid yahay madaxweynihii hore oo thabo mbeki uu imaanayo uu kasoo qayb galayo shir noocaana laba habeen uu seexan doono hadduu ilaa raali ka yahay magaalada muqdisho wafdiga la socda madaxweyne thabo mbeki waxaa ka mid ah his excellency lamamra ramtane oo ah eu special envoyga ugu shaqeeya sidii lagu joojin lahaa xabadaha silencing the gun ay dhahaan waxaa kaloo ka mid ah special envoyga IGAD u jooga soomaaliya mudane maxamed guyo iyo weliba waxaan filayaa inuu yimaado mer prafet omanga oo ah qaabilsanaha qaramada midoobay xogaha joogtada qaramada midoobay u qaabilsan geeska afrika marka wafdiga intaas ka kooban yahay iyo dad kaloo technical fara badan oo isaga la socdo oo gacan ku siin doona intuu shaqadiisa u joogo soomaaliya insha allah